Soomaaliland ha kala garato xisbigii daafacaya dalka iyo xisbiga cadawga dibadda u adeegaya waa weeraha uu madaxweyne Biixi kaga jawaabay dhoolatuskii xisbiga wadani uu ka sameeyay Salaxni. Degmada Togwa Jaale ayaa maanta soo dhaweyntii ugu ballaarnayd uu madaxweyne Biixi kala kulmay isaga iyo kulanyada gaadiidka ah ee uu hoggaaminaya. Hirdanka doorashooyinka ee Soomaaliland iyo loolanka ugu xooggan ayaa waxa uu dhex marayaa kulmiye iyo wadani. oo 2017-kii oo madaxweyne Biixi loo imaamaday ku kala baxay faracididood. Soo dhaweyntiirana oo aan loo kala harin ayuu kala kulmay magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale madaxweyne Biixi, iyadoo ay dhammaanba dadkii ku noolaa degmadaasi ay u soo baxeen banka ka sokeeya, kuwaasi oo madaxweynaha halkaasi ku sugayay markii uu soo gaaray wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynuhuna. Waxaa loo gelbiyey khayriyadda magaaladaasi ay leedahay oo loo sii diyaariyey. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, hase yeeshee waxa uu si gaara ugu jawaabay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro, isaga oo sheegay in ninka tuulo doonaya waxa uu doonayo inaanu garanayn. Madaxweynaha oo khudbadiisa ku bilaabay Cabdiraxmaan Ciiro oo maalinimadii shalay ahay tegey Salaxni ayaa waxa uu sheegay in halkan uu iyo isagu codkeeda leeyahay, balse buu yidhi madaxweyne Biixi Togwa Jaale anigu codkeeda ma lihi, oo dhalasho ahaan codkeeda isku siin maayo. Waxa codkeeda leh ninkii qaranka difaacaya ee wadanka midnimadiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaya. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay xusbiga qaranka difaacaya iyo kan cadowga dibadda la aragtida waa sida uu hadalkiisa u dhigay inay dadka reer Soomaaliland kala gartaan. Su'aalihii uu Cabdiraxmaan Ciiro oo ah musharax madaxweyne xisbiga wadani habeennimadii xalay ahaa u mariyay hawada ayaanu madaxweyne Biixi ka jawaabin, kuwaasi oo isugu biyo shubanayay guulaha uu ka gaaray difaaca qaranka ee uu ku ololeynayo xisbiga kulmiye iyo meesha ay ka muuqdaan haatan, maadaama ay Soomaaliland lumisay in ka badan 150 kilomitir. Haddii uu haybahaan ku yeelanayo codka Salaxni, ayuu yidhi madaxweyne Biixi oo sii wata hadalkeedintiisa uu kula hadlayay dadweynaha reer Togwa Jaale ee soo dhoweeyey. Warkaasi ka wanaagsan ayaan idiin sheegayaa oo Salaxni anigaa ka xiga Cabdiraxmaan Ciiro. Inkasta oo aanu faahfaahin madaxweynuhu sababta uu uga xigo, ayaa khudbadiisa uu kaga hadlayay hirdanka doorashooyinka iyo isreebreebka asxaabta uu ku soo gebagabeeyey ereygaasi, waxaana uu la kulmay soo dhaweyntii abid ugu ballaarnayd oo ay reer Togwa Jaale ku qaabilaan madaxweyne talada Soomaaliland haya. Degmadani ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay uu ku soo afgooyey safarkiisa madaxweynuhu uu ku soo maray guud ahaanba wadanka marka laga reebo gobolka Siilil qaybo ka mid ah. Xisbiga talada Soomaaliland soo hayay 14 sannadood ee ugu dambeysay kulmiye ayaa ku ololeynaya difaaca qaranka in lagu doorto, iyadoo ay su'aalo badani ka taagan yihiin waxaase la filayaa inuu kaga jawaabi doono barnaamij siyaasadeedkiisa oo la filayo inuu soo bandhigi doono.